سير بركة إيه معيشة دا إيه مر بمركة كدن بيسا سي حولية سوقية ده هرقية سي يسيدو كان ديگانا دا سمالي لانكورو سي كعيا محمد عبد الله يرعاد دي وحوغيها قودة حسبيغا وداني حيلي قيبة كمي دور في ديان كاكولا هاد لي حرون تا قودة حسبيغا كولي قودة هرقية سا أي وحو كوي دي حكومة دا إني كاكا بيسوحكا قباشة داري مهاس وحد ساك الله سعوتا سوقية ده هرقية سا هل كي مريين هل كو مانت سعر بر كو مراي maalin ba maalinta ka dambaysa ayuu saxiib barku si kordhiya waxaad moodaa bal kasto xukuumadu ay qaado inay ku fashilantay inay fuliso aad iyo aad baan uga xunahay waxaana fiican marday halka marayso ee xilka umada ku soo celiyaan oo bal kasto ay qaadaan ay fashilmayso oo aanay sababta u fashilantay aan umada u sheegayn waxaan soo jeedinaynaa inay xilka umada u dhiibtay ay ku soo celiyaan oo xukuumadda maanta joogta ay risaan gareyso inta ubadan aanay baqteen ee sacir bararkii waayo inanka askariga jooga ciidanka jooga xuduuddu muxuu ka qaban karaa muxuu ku noolaan karaa siduu noolaadaya weyna xukuumaddii ka fakarahayd baa loo baahan yahay inay dalka joogto aad iyo aad baan uga xunahay waxaan u soo jeedinaynaa mar hadday ku fashilmeen in wixii ubaddu cunaysay ay ilaaliyaan ay iskaga tagaan oo maalin walba kor u soo qaadayaan وطلبات وهاي يوم لا يابله إذا عدي قرق يتيفي جي قرق ولم من نقضي تيفي يدي برافتها إدت كلها إقف كلها لم من نقضي كانت تجي إتكس كيولها قرق كلها وربتي ما تدي وجلين توادك تينو وهو القرن ربتي قرن كان يادي يادقو أماني هاي تاريخ الجلي دوتا وحنا صيبتها waxa la waxay kaga duwan tahay idaacaddii umadu lahayd iyo TV-yadii umadu lahayd TV-yada private-ka dadka gaarka ay leeyeen ayaa boqolkiiba boqol xagga qaranimada uga dhow halka ay ahayd tan waxaan xusuustaa afweyne wixii ugu wanaagsanaa uu qabtay waxay ahayd fartaab Soomaaligu qoray waxay ahayd idaacad kaliya uu lahayd oo Radio Muqdisho loo jiray iyo mid yar oo Hargeysa ku taalay inta TV ma jirin cid kale wacyi gelin jirtay ma jirin ida labada idaacadood ayaa 24 saacadood ka hadli jiray waxa uu dhanka kale uga digay xisbiyada dhigooda in faragelin ugu sameeyo xuduudaha Soomaaliland la wadaagto wadamada dariska gaar ahaan wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo tilmaamay in xuduud soo jireenaya sidoo kale wada dhaqan iyo isku talaabid bulshooyinkaasi ka dhaxaya uu ahaa mid soo qoto dheera xilligana aan u baahnayn in dib loo geysto waxaan raacin lahaa arrinta Djibouti iyo Ethiopia waa laba dal oo walaalnahay xiriir qoto dheer inaga dhaxeeyo xiriir walaalnimo inaga dhaxeeyo ayna kala barbi karin mar hadii lahay meel lagu wada abuuray xiriirkeenu aad iyo aad ayuu fiicnaa waxaan uga digaynaa xukuumadda iyo ciid inay ka joojiyaan aflagaadada ay ku hayaan iyo cidii kale raacsaniba iyo waxyaabaha aan baa laga dareemayo dhacaya ee aanay shaqo ku lahayn خاصة كل الكشنات وآديات أروحنا هاي رتي إن الأفلاج ديو أيقو دتكيني يدتكيني ما يدقيه رتي أباريه ناها إن بيراه كلي لبيد دولود كلي أباريه نجا عوي وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفيق على ميجا سومالي كيبل مجال الدرجيسة